waxaa maantay si wada jir ah howlgal uga sameeyey degmada Kaaraan waaxyaheeda kala duwan, ciidamada booliska, ciidamada nabad sugidda, maamulada degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Shibis, iyo maamulka gobolka Banaadir. Howlgalladaas waxa ay ku saabsanaayeen sandaqado aad u tiro badan ayaa laga soo buuxiyey wadooyinka waaweyn dhinacyadooda, kuwaasoo lagu iibiyo daroogada faraha badan oo noocyada kala duwan ee gadaasheeda taalla. Runtii arrintan in muddo ahba waxay ku haysay dhibaato bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, waxay saameyn weyn ku yeelatay da'yarta, hadday ahaan lahaayeen kuwa xoogsatada ah iyo hadday ay ahaan lahaayeen kuwa ardayda ah ama ardayda jaamacadaha ama ardayda kaloo dugsiyada hoose dhexe sare dhigta. Runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdaba jooga noo soo gaaraysa in muddo ahba annagoo ka jawaabayna marka cabashada bulshada ayaan maalin dhaweyd shir ku qabannay Khamiistii dhaweyd xarunta degmada Kaaraan, aan ku sheegayno inaan la dagaalamayno waxyaabaha noocaana oo amni darrada keenaya. Runtii degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo waxay la daalaa dhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno, xashiish oo ah yacni maxaa la yidhahdo kuwa ka baxa dalka, iyo kuwa la yidhaahdo shiishada oo ayagana dibadda laga keeno. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacni calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkan yaala oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka duuriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta, kuwaasoo mustaqbal seejiyey. Runtii dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka Banaadir ay la daalaa dhacayeen, gaar ahaan da'yarta, bulshada deegaanka, culimaadiinka iyo duqowda iyo mas-uuliyiinta kale gedisan ee bulshaduba cabashadooduna ay si isdaba jooga noo soo gaaraysa. Runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan uu socon doono insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka Banaadir, degmooyinkiisa oo dhan iyo gobollada dhowdhow dalkaba in laga ciribtiro beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada shabeelle, ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii la idmo beerahaasoo dab la qabadsiin doono biidin illaahi tacaala. Waa kuwa lagu beero xashiishka. Waxaan soo gaarayaa warbixinno ah beerihii khudaarta iyo mataqaanaa wax soo saarka dalagga beeraha uu ka bixi jiray qaar badan oo ka mid ah in loo bedelay xashiishka in lagu beero. Waxaa kaloo sahlanaatay daroogada noocyadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay kasoo degto. Waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ka ganacsada iyo kuwa yacni iibkeena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan oo businesskooda iyo ganacsigooda ay u beddelaan wax xalaal ah oo aan bulshada wax u dhimaynin. Intaasaan rabay inaan ugu baaqno. Waxaa bilowday tallaabo ka qaadida daroogadan. Waxa aan rabaa marka sida howshan ay u bilaabatay inay hay-adaha amnigu ay u sii wadaan iyadoo mar walbaba u garab taagan yahay maamulka gobolka Banaadir biidnillaahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo maanta. Wabillaahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرات لهيد اي دبدل لو ادي جري بارتل ماميدكا سومالي سودانيس وبدقبك بلشدين.